هيئة دوقة بلسان قرمد ميدوبي الرماها بن آدين تنمد إيه أوجا أيا كهذا شيء حالد بن آدين تنمو إيه كجرتا صوماليا كدب مركي أي لمدي مالمود إيه قدن بيه أي السفركو يمادين صوماليا ونبقدين قيبا كترسان قدها دالكا هيا شيء سراكيل سراء أو كترسان قرمد ميدوبي أيا أمورتان أكور غلي شير جرائد أو أي سيو دجرا أو قبتين كاليها قود إيه حوغيها قرمد ميدوبي تشويس موسيا iyo sidoo kale agaasimada ku xigeenka hay'adda cunnada ee qaramada midoobay waxay ku boogaadiyeen dawladda federaalka Soomaaliya dadaalada dheeriga ah ay ku bixisay wax ka qabashada arrimaha bini'aadantinimada ee ka jira gudaha Soomaaliya waxay sheegeen muddadii koobneed ee ay Soomaaliya ku sugnayeen ay kormeer ku sameeyeen xirooyinka qaxootiga si ay u qiimeeyaan saameynta ay ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed qaramada midoobay ayaa shaaca ka qaaday in dad gaaraya 3.4 milyan oo ku sugan Soomaaliya ay halis ugu jiraan in ay wajahaan khataro ka dhalan kara cunayri iyo falal amni darri ee ka dhaca gudaha dalka waxa ay xaqiijiyeen in hay'adaha ka caawiya Soomaaliya dhanka arrimaha bini'aadantinimada ay muhiim u tahay in ay sii wadaan dadaaladooda ku aadan sidii wax looga qaban lahaa amurtan qaramada midoobay waxay carabka ku adkeysay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ay saameynta ku yeelatay isbeddelka cimilada ee dunida ka jira taas oo sababtay in ay tiro badan oo qoysas ahi ay saameeyaan abaarihii iyo daadadkii ugu dambeeyay ee ku dhuftay Soomaaliya shirkoodan jaraa'id ayaa waxay ku sheegeen in aanay gabi ahaanba la joojin karin isbeddelka cimilo ee dunida ka jira balse ay tahay in la hindiso qorshayaal lagu maareyn karo sidii loo yareyn lahaa khataraha ka dhalan kara isbeddelka cimilada and despite some improvements in levels of acute food insecurity in, say, even just the last 6 months to a year, 3.4 million people are expected to face acute food insecurity in this country in the coming months. Somalia is a victim of secondhand smoking, end of quote. Somalia suffers from climate change, a problem that they did not generate, and yet, year by year, they have to deal with the impact of climate change. Our visit is also timely because just about a week or so ago, the whole world met in Nairobi at the United Nations Environment Assembly. Abdulqadir Mohamed, CBA, Magaradam, Dusho. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga. Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.